السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقال كان وحان إذن كوكسيدا ميت كمدة دعوينك رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم نوغتري لحالكي سينا كمدة قيمة هبدا ذكرية أما دعاء مركي نفير إنه شقوينك كالدوين عقابان أيان وعجر قوى حرير قوضة يشقضوا أيهن قوى حديدا أما همين أما مالين أما ساعد قونيكو حديدا iyo kuwa qofku mar walba akhrin karo balse midka kan aan idiin sido waxa weeye mid waqti gooni ah ku xiran waa dikriga akhrinaysid markaad quraanka dhameysid ama dhamaantiis khatim ama intii ilaahay kaaga qoray walow aayadaba ha ahaadeen markaad akhrisid ee mushafka isku laabtid danahaadana doonaysid inaad qabsatid ayaad dhahaysa marka qiraadi aad akhrinaysid markaad dhameysid ayaad kusoo khatimaysaa dikriga kan ama ducadan. Ducadan ama dikrigani muslimiin badan waa hilmaameen qaarkood maba yaqaanaanba. Ujeedadeennana waxa weeye waxaa taqaanay inaan ku xasuusino ama waxaadan aqoon inaynu ku barno biidnillaah. Maadaama aynu ku sugannahay dhammaadkii Ramadaanka oo dadka qaar Ilaahay u fududeeyay inuu quraanka khatimaa khatimkiinu uu soo dhow yahay Ramadaanka la khatimi doonaa. ayaan rabaa qaacido muhiima oo ducadan ku saabsan inaan u sheego biidnillaah. Qaar waxaa laga yaabaa horey inay Ramadaanka awalkiisa u khatimeen tobanka dambana ay doonayaan hal mar inay khatimaan khatimkiina uu socdo. Khatimka markaad dhameysid, yacni kasoo bilowday Faatixo, Baqro, Suuratu Naas aad timid, qur-aankii baad dhameysay, musxafkii dhammaan, maasha Allah. Waa qof hambalyo iyo bogaadin mudan weeye. Ilaahayna dhammaanteena nagu toosiyo arrintaasa jarnaa ka siiyo qofkaas. marka ducadu akhrisan lahaa weeye middatan qaarkeen waxay dhahaan markay qur-aanka akhriyaan akhrintana dhammeeyaan sadaqa allaahu alcadiim qaarna waxba ma akhriyaanoo way iska aamusaan ama way iska tagaanba markay qur-aanka dhameeyaan musxaf intay isku laabaan meel saaraan bay ka tagaan sa ahaatee labadaasi waxaa ka toosnaan badan ducada tan ilaahay idinkiis oo ah midow nebi maxamed samayn jiray sala allahu calayhi wasalam xaaladaasi markuu ku jiro nabigana sala allahu calayhi wasalam mar walba wuxuu yacni nala doonayaa inaynu ka agdhawaano xiriir la yeelano sharciga ilaahay si nafteena iyo nolosheennu u korto u quruxsanaato u wanaagsanaato biidnillaah ducadani waxa weeye uu qofku kusoo khatimayo qur-aankiisa subxaanaka allaahumma wa bixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astakfiruka waatuubu ilayk subxaanaka yaa rabbi ilaahay wuxuu rasuulkiisa noogu soo dhiibay waa middatan subxaanaka allaahumma wa bixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astakfiruka waatuubu ilayk way fududdahay ma culaysa adaygna maahan subxaanaka allaahumma wa bixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astakfiruka waatuubu ilayk aad iyo aad bay u fududdahay una macaan tahay ha ka tegin marka ducada tan markaad qur-aanka akhriskiisa dhameysid waayo ilaahay ayadoo kuugu khatimaya barakadiinu kuugu siinaya shardi maahan qur-aanka dhamma inaad dhameysid intii aad markaa akhrisay baa loo jeeda markaad dhameysid ayaad akhrinaysaa maxaa yeelay ilaa yowmi alqiyaamati ee luquntaadu ducadaasi ku qornaanaysaa haddaad akhrisatid caaisha waxay tiri ilaahay ka raalli noqday xaaskii nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam nebi maxamed meel ma fariisto ama asxaabtiisa ha u sheekeeyo ama dana kale ha u fariistee meel ma fariisto qur-aanna ma akhriyo salaad ma tukado ilaa kelmadahanba ku khatimi jiray gadaashooda akhrin jiray yacni meel hadduu fariisto nebiga sala allahu calayhi wasalam fadhigaana uu dhammaysto ducadaana kusoo afxiri jiray qur-aan markuu akhriyo ducadaana kusoo afxiri jiray salaad markuu tukado dikrigaana kusoo afxiri jiray sal allahu calayhi wasalam caaisha marka way weydiisay nebi maxamed dhaqanka wanaagsan ee joogteynayo si gaara weliba uga warhayo ayay weydiisay rasuulka ilaahayow meel ma fariisatid salaad ma tukatid qur-aan ma akhrisid ilaa kelmadaha kan baad akhrisaa ee kelmadahani si gooniya maxay u wataanoo ku dhex jira bal ii sheeg sirtaasi iga dhac markaasaa nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam runtaa weye hadduu qofku khayr ku hadlo khayr sameeyey khayrkaasaa alla ugu khatimaya ugu soo afxirmaya maasha allah balaayo ka daba tegi miisa wey
هدي وشر يري بلاي يرينا كفارة جود بيقول يعني ملا فريستة مالا يعني بس كهذاش طباد حمتي بلا كلاكو هذا شيء وحا فائدة الدنيا من آخرة كولا هاي مباتكا هذا شيء فرديقي يماشي لسكو قيمت مرها دا سيدا تري الدخلة دي اللقبو بات كل عادي كفارة كوتا مركا دا داخل ستين ماشي نوغا كعدد ايضا كفارة قد خالتك ادون سمين بي لمتا محايا لي شركة استيو قلوك استور لسكو قيمادو معروف يواناق الله يسكو عمرين صدقة عن لغو بحين اللوغا هادلين وحتري السايس ساعدين dadku leh heshiisiyan looga hadlayn ilaahay wuxuu ku tilmaamay saddexda wixii ka baxsan oo shir iyo meel la isku imaada inay ma yaacni ka mid tahay laqwiga ilaahay uu kaaga kafaar gudiyo marka sidaas nabi maxamed aayisha uu sheegay ilaahay ka raali noqday qaarkiin marka akhristaan quraanka oo iska amustaan musxafka iska laabtaan qaarkiin maxaa tiraadan sadaqa allahu alazim oo quraanka ku soo khatimo saxiix wey ilaahay run buu sheegay saahte aayad quraanka kariimka kamid waya ereygan waxa uu kamid yahay fi suurati al imran marka aad fiirisid aayada lambarkeedu yahay 95 ee al imran suurada baqara ku xigta ayaa rabbi wuxuu leeyahay qul sadaqa allah fattabi'u millata ibrahima hanifa wama kana min al mushrikeen halka wareemi marka diinti tawraat ti ibrahim nabi muhammad reer bani israil waxyaalaha ay iska xarimeen ilaahay uu iska xarimin buu ka waramay beedka ilaahay buu ka waramay yaani waxyaalaha xurumaadka uu ka waramay ilaahay run buu sheegay marka ilaahay tawraat run buu ku sheegay kitaabka quraanka inaba waxaad ku soo dejiyeen run buu ku sheegay tabaaraka wa taala dadka walow qaarkood baa khaldeena macnihiisa ama ereygiisa kitaabkii hore tawraat ama quraankaba macnihiisa qaar ha khaldeena ilaahay mar walba run buu sheegay run buuna mar walba tabaaraka wa taala taageeraya haddaad tirahda iyada laftirkeeda haddii xumaan kuma dhicin inkastoo culimada qaar leeyihiin waa bidco waana ma sugnaan laakiin wax bidco la dhihi kara meeshan kuma jiraan sababta waxa weeye qur'aan baan akhriyay aayadan akhriyay ilaahay uu ku hadlay haddaadaan idii sadaqa allahu alcaziim dambi baan ku dhacay run buu sheegay ilaahay aayadan akhriyay ilaahay run buu ku sheegay wax kastoo uu sheegay run buu ku sheegay awlma been buu ilaahay sheegi lahaa laakiin haddaad tan oo haddee kusoo aroortay rasuulka ilaahay kaga sugan inuu qur'aanka markuu dhammay u akhrisan jiray akaaga fiican taata tiraada ku dirsatay mushkilad mala marka waa dikri qiimo badan kan biidnillaahi aynu ku dadaalna insha allahu taala subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk quraanka la saaxiibiyad kaartis nina qoyahan oo horo cilmi nafsiga iyo la talinta dadka ku takhasusay ayaa wuxuu yiri dad kasta waa imaadeen ayuu wax ka murugoonayaa talakum rugsantahay illa ahlul quraan mooyaane ayagu ima iman dadka quraanka saaxiibka ee quraanka akhrista ayagu ima iman sababta waxa ayaga quraanka daaweynaya oo ma horan badad inay aadaanba kalaamka ilaahay bay ku qabowsanayaan ku raaxaysanayaan marka murugo kugu dhicmayso talana raadin mayso dadad quraanka tala weydiisa isaga la tashanaysa xitaa dadad macnihiisa fahansanayn oo aad akhrisatid ilaahay ma allah ku dhigimayo quraanka tala weydiisanaysa iyo gargaar marka quraankaada akhrisid inta ilaahay kuu qoray inta ilaahay kuu sahlay inta ilaahay kuu fududay waxaa tiraahdaa subxaanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk aakhirki ramadaanka la maraya marka quraanka dad badan waa khatimayaan salafka hore qaarkood waxay sameen jireen marka quraanka khatimayaan caruurtooda dadka asxaabta guriga jooga la isugu yeeri jiray marka quraanka aayad ugu dambeysa suuratu naas tusaale oo kale la akhriyay ugu dambeysa waa khatimay kaasi ducaysan jireen waxay rabaan inay ku duceysan jireen waxay la dhihi jireen quraanka marka la khatimayo naxariis gooniya soo degta markaad khatimaysa marka quraanka ehelkaada caruur dadka isku yeeraysa waa ducaynaysaa way ducaynayaan barakadii baa soo xasilaynaysa marka khatimka quraanka ka imaanaysa iyo naxariistii marka ducadaana waa la akhrisanayaa marka baraka iyo khayr iyo horumar ayaad ku dambayn doontaan biidnillaah subxaanaka allaahumma wa bixamdika أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك لما أنت يعني إلهي توبة ده أنك أقبله دنبغنا أننا هدافو توفيق دنا هنوافو جيو ميلات كسو قنتين بربي غي هايدا نحفظو بارك الله فيكم